qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a guddoomiye cabdi xaashi oo mar kale seefta galka kala baxay been abuurna ku tilmaamay heshiis uu la galay madaxweyne farmaajo oo dhowaan la shaaciyey dagaal qaraar oo mar kale ka dhex qarxay al-shabaab iyo dadka deegaanka bacadweyn iyo khasaare halkaasi laga soo sheegayo farmaajo oo si xeeladaysan muddo sannad ah ku heli kara muddo kordhin xilli mucaaradka uu si tartiib tartiiba u kala furfurayo imaaraadka iyo sacuudiga oo si toosa u bilaabay dagaalkooda ka dhanka ah farmaajo raadinayana waddo kastaa oo lacag ay ku soo gelin karaan dalka sidoo kalena waxaad warkeena ku daawan doontaan xog hoose oo aan idinkaga hayno sababta ka dambaysa in saameyn siyaasadeed aysan yeelan afartii sano ee ugu dambaysay maamulada banaadir iyo hirshabeelle haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir sabskrib saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa habeenimo jimco ah taariikhduna ay ku beegan tahay sideedda bisha janari sannadka labada kun iyo kow iyo labaatanka warkii oo dhan aynu ku horeyna cabdi xaashi cabdulaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa dhowaan la shaaciyey in heshiis uu la galay madaxweyne farmaajo laakiin muddo kadib ayuu si toosa arrintaasi uga hadlay isagoo ganafka ku dhuftay hanjabaad culus oo dagaal ahna u diray xafiiska madaxweyne farmaajo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa si weyn gaashaanka ugu daruuray wararka ay warbaahinta tebinayeen maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsan in lagu heshiyey guddiga doorashooyinka wakiilada somalilan cabdi xaashi oo u waramay mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee muqdisho ayaa beeniyey in afar xubnood laga siiyey guddigaas aan weli heshiiska laga gaarin balse ay dowladda dhexe magacaawday balse wuxuu xaqiijiyey in siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ay ku heshiyeen intii ay joogeen magaalada garowe inay wadaxaajood ka yeeshaan khilaafka jira ee soo xulista baarlamaanka qeybta ka ah cabdixaashi wuxuu si cad u beeniyey in xubno laga soo siiyey guddiga soo xulaya xubnaha isla markaana arintaasi uu ku qancay waxaan maqlay in afar xubnood la iga siiyey guddiga doorashada waxba kama jiraan waaye mana garanayo meesha ay ka keeneen ayuu yidhi sidoo kale waxa uusan meesha ka saarin in khilaafka weli la xaliyey waxaana uu sheegay in wada hadallo ay jiraan laakiin aysan jirin ilaahi iminka heshiis si rasmi a u qaatay ثاني تاني واحي درباحة كو نقن إيسا دادالو مالمي وقودن بيه غرو يأي دين رئيس الوزارة كو حيغين كدالك مهدي محمد قوليد قدر يو قدوميا قولا شعب كم محمد مرسل شيخ عبد الرحمن كوا او دوني يي انت بشوين كاي قبان دادك دولادة كاسو هر جيدا سيوين لو قان عيو وعنا انت بادن وربا انت تاگير تد الدولة دا هايين كو سيوين وباهين يي وربحنا دن قال قرار او وقت بادن قاطي ايا مركلة كدح قرحي kooxda al-shabaab iyo dadka deegaanka bacaadweyn e maamulka galmudug iyadoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac la soo warinayo deegaanka bacaadweyn ee ka tirsan gobolka mudug waxaa xalay ku dagaalamay dadka deegaanka iyo dagaalyahanada al-shabaab oo halkaasi weerar gaadma ah kusoo qaaday sida ay sheegeen wararka halkaasi ka, ka imaanaya xiisadda ayaa timid markii ay, marki. ay deegaano hoos yimaada bacaadweyn isku urursadeen dhallinyaro ka soo horjeeda dagaalyahanada al-shabaab inkasta oo aan wili si rasmi a loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray labada dhinac iyo dadka shacabka ahba haddana dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in halkaasi ay isaga barakaceen inta badanna dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay dhimasho iyo dhaawac ay jirto dadka deegaanka bacaadweyn iyo dagaalyahanada al-shabaab ayaa dhowr jeer oo hore dagaalamay kadib markii dadku ay ka dhaga adeegeen mara ka soo baxay al-shabaab inay fuliyaan al-shabaab badan ayaa halkaasi horay loogu xusuuqay dagaalkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ayaa gurmad u fidiyey kuwaa oo soo bandhigay in al-shabaab halkaasi jab xooggan uu ka soo gaaray iyagoona muujiyey inay sii difaaci doonaan dadka deegaanka wararka ku saabsan xiisadda ka taagan doorashada ayaa marba marka ka dambaysa weji yeelanaya iyadoona madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo la fahansan yahay iminka si xeeladaysan inuu ku heli karo muddo kordhin hal sano ah xili si tartiib tartiiba uu uga shaqaynayo kala furfurista mucaaradka farmaajo tan iyo markiiba ay gabagaba kusii dhawaatay muddaxileedkiisa waxa uu bilaabay farsamooyin cajiiba guddiga uu sameeyey laguma wada qanacsana tallaabo kasta oo dhinaca doorashada uu qaado laguma wada qanacsana beesha caalamka ayaa si weyn u canaananaysa musharaxiinta madaxweynaha ayaa si weyn uga doodaya arrintan sidaa oo ay tahay waxa uu ka dhega furaystaa hadallada kasoo yeeraya dhinacyadan wuxuu <muchosemes> samaystaa danihiisa gaarka sidaa daraaddeedna iminka waxay u muuqdaan in ra-yisal wasaaraha waddada cusub ee uu furay ee uu wadahadallada kula yeelanayo musharixiinta madaxweynaha ay tahay waddo la doonaya ugu yaraan in lagu qanciyo muddada kooban ee ka harsan xukunka madaxweyne farmaajo in wax kasta aan lagu qaban karin islamarkaana muddo kordhin loo sameeya dowladda guddiga wax laga bedeli doono islamarkaana wadatashi buuxa doorasho ku dhacda ay dhici doonto haddii haddaa wada hadalladan ra-yisul wasaare maxamed xuseen rooble uu la furay mucaaradka ay noqdaan kuwo la isku soo dhowaado waxaa qasab a in dib u eegis la sameeyo islamarkaana waxaa intaasi ay qaadan kartaa ugu yaraan lix bilood ilaa iyo sannad waana waxa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu si weyn u raadinayey arinta shakiga badan abuurtay daawadayaal waxay tahay iyadoo dhowaan ee kaararkii aqoonsiga xildhibaanada golaha shacabka lagu kordhiyey muddo sannad ah taasi oo dad badan baqdin ay ka muujiyeen laakiin farmaajo isagoo aan xabad lagu ridin ayay u badan tahay inuu villas soomaaliya kasii arrmin doono muddo lix bilood ilaa iyo sannad ah wararka la xidriira doorashada ayaynu ku guda jirnaayey imaaraadka iyo sacuudiga waxay raadinayaan waddo kastaa oo gudaha dalka ay kusoo gelin karaan dhaqaale ay ku taageerayaan qaar ka mida musharixiinta ay isleeyihiin haddii ay soo baxaan danihiina siyaasadeed waad ka gaari kartaan waxaa dowladda federaalk soomaaliya si weyn ay u adkaysay ammaanka dhinaca xuduudda dalka kenya iyo weliba garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta ayaa aad u kooban oo siyaasiyiintii xiliyadan oo kale orodka ku aadi jiray sacuudiga iyo imaaraadka hoos udhec ballaaran ayaa ku yimid safaradooda taasi madaxweyne farmaajo wuxuu u arkaa in fursad weyn ay u tahay islamarkaana uu kaga hortegi karo arrinta la xiriirta musuq maasuqa in dalal shisheeye gaar ahaan dalalkan carabeed ay saameyn ku yeeshaan doorashada haddii sidan uu cunaqabateynta ugu sii wado musharixiinta waxaa suuragal ah musharixiin badan inay isaga haraan kursiga laakiin sida oo ay tahay waxaa ka go'an sida dad badan ay sheegeen imaaraadka iyo sacuudiga in malaayiin dollar ay soo geliyaan dalka ka hor inta aan doorashada la aadin islamarkaana musharixiinta ay siiyaan si ay ugu laaluushaan xildhibaanada lasoo dooran doono islamarkaana codka iyagu ay u helaan farmaajo labadan dal xiriir wanaagsan lama lahayn afartii sano ee ugu dambeysay dagaal culus ayuu la galay wuxuu ka eriyey soomaaliya isagoo ka faquuqay xaaladda siyaasadeed ee dalka takanooyin badan ayay u hayaan dhawaan guddi uu u diray magaaladah قاهرة يا عاصمة دالكا <سؤال> مصر مدحوينة فرماجو او وكدوني ان ديبا يسوي عليان حرير كدبل <سؤال> ما اي اماراتك الصومالية اياكو قول دراستي ده داسي كدمر مركي ماذا حوينها دالكا مصر وستوينة سجاك دويهين اماراتك عربتا وكعذر دارتي حلقا انو قلي كرو لها madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo in kastoo uu dagaal xooggan la galay labadan dowladood haddana iyaguna waxay u muuqdaan in dadaal dheeraada ay ku bixinayaan si ay uga hortegi lahaayeen qorshihiisa dib u doorashada oo ah mid si carcar leh ku socda islamarkaana madaxweynaha uu rajo badan ka qabo in mar kale kursiga dib uugu soo laabto uuna noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee soomaaliyeed ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday mar Mahamad kalena dib u soo laabta hadii aad nagu cusub tahaynagu soobir sabscribe sar lihet shirtana hanaga ilaabin mar walbana waxaan kaga mahad celinaynaa sida joogtada ah ee taageerada aad inoogu fidiso markana haddii aynu egno xog hoose oo xaqiiqda ku salaysan oo la xiriirta sababta ka dambeysa in sannadihii ugu dambeeyey wax saameyn aysan siyaasada ku yeelan maamulada banaadir iyo hirshabelle oo ah laba maamul oo soomaaliya oo dhan muhiim u ah istraatiijiyad ahaan marka la eego dadka gobolka banaadir ka soo jeeda ee siyaasiyiinta ah waxay intooda badan isha ku hayaan xaaladda dhaqdhaqaaqa gobolka banaadir banaadir qofka guddoomiyaha ka noqonaya madaxweynaha markaas jooga ayaa dikreeto kusoo magacaaba maalinkii uu doono ayuu ka qaataa malaha golo deegaan odayaasha dhaqankana awood uma laha in maamulka ay la xisaabtamaan taasi waxaay keentay guddoomiyaha lagu soo magacaabo dikreetada in uu ku gowracnaado oo keliya fulinta amarka dowladda dhexe ammaanka gacanta uguma jiro dadka reer banaadir oo dowladda dhexe ayaa gacanta ku haysa oo magacaabaysa ciddii ay doontan xilka ka qaadaysa waxaa taasi ay keentay in wax saameyna xilligan maamulka gobolka banaadir uusan ku yeelan xaaladaha carcarka leh ee doorashada la xiriira ee dalka ka jirta maamuladaoo idil waxay yihiin kuwa go'aano leh oo markaasi diidi kara waxyaabaha qaar islamarkaana ogolaan kara laakiin maamulka gobolka banaadir xitaa shirarka qaar ee guddoomiyaha uu ka qayb galo wax saameen ah inuusan ku lahayn ayaa laga dareemaa go'aamada kasoo baxa sidoo kale maamulka hirshabelle oo ah maamulka ugu da-dayar maamul goboleedyada dalka dhowaana la geeyey madaxweynaha cusub ee maamulkaasi cali guudlaawe ayaa isaguna wajahaya marxalataasi la mid a waxaa la geeyaa hadba hogaanka qofka loo arko inuu u danayn karo dowlada dhexe ma jirto wax lagu xusho aqoon ahaan iyo karti ahaan qofka hogaaminaya maamulka hirshabelle taasi oo dhaxal siisay shacabka gobolka ku nool in ay noqdaan kuwo mar walba basil dhibaatooyinka isla markaana aan wax door muuqdo ah ku lahayn jaangoynta siyaasada dalka inkastoo siyaasiyiin badan oo dowlada dhaliila oo kasoo jeeda hirshabelle iyo gobolka banaadir ay si weyn uga xun yihiin arrimahan dhacaya haddana waxaa dhegta loo taagayaa goormeel labadan maamul ka bixi doonaan dhibaatooyinka jira islamarkaana ay noqon doonaan maamulo go'aan ku leh talada dalka warkii caalamka waa naga intaa waad ku maadsan tahay daawashada warkeena muuqaalkan haddii aadhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maadsanid